xoghayihii hore ee xuquuqul insaanka xisbiga mucaaridka ah ee u cid cumar daahir cilmi ayaa sheegay inuu si rasmi ah uga mid noqday mar labaad xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cid. xoghayahan hore ee xisbigaasi u cid ayaa cambaareeyey xadhigga lagula kacay musharaxiinta xisbiga u cid oo iyagoo ka sharaxan xisbiga u cid xabsiga loo taxaabay ilaa haddana bilaa maxkamadayn xabsiga madheero ugu xidhan, isagoo ku tilmaamay xadhiggaasi sharci darro, fartana ku fiiqay in ay u xidhan yihiin oo loo haysa musharaxnimada, ay iskaga soo sharaxeen xisbiga mucaaridka ah ee u cid, taasoo ay ka sharaxan yihiin qaar ay isku hayb yihiin xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudana madaladiisii ka mid ahaa. Waxaana runtii waxaan halkan aada uga cambaareynayaa xadhigga lagula kacay labada musharax ee hadda prisonerka ku ah Madeira, kuwaasoo sifo sharciga aada uga fog oo qeyra dastuuriga lagu xidhay. Waxaa maaragtay jirta in oo inay dee hankooga siyaasadeed ama principlekooga ama mabdooga ay ku muujiyeen xisbiga u cid, balse madaxweynaha isku xeyb yihiin loo xidhay. Marka waxaa lagu baaqanaa xisbiga kulmiye iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdibaax in sida ugu dhaqso badan ee bilaa shuruuda uu ugu soo celiyo xoriyadoodii. Haddii taa la waayo, waxay noqonaysaa in dastuurkii lagu tumanayo oo dastuurkii la jabinayo ayay noqonaysaa. Sidoo kale Cumar Daahir Cilmi ayaa ku eedeeyey xisbiga talada haya ee kulmiye inuu u diiday inay iska sharaxaan beelmug weyn ku leh degmada Gebiley, meeshan oo ka soo saartay xildhibaanada golaha baarlamaanka gobolka Maroodi Jeex golaha hadda fadhiya. Waa sida uu hadalka u dhigay: waxaa kale oo jirta dad halkan mug iyo miisan ku lahaa oo constituents ballaaran ahaa oo beelaha baabaraheen doortay berigii hore Cali Gebili oo maanta uu ka reebay liiskii murashaxnimada. I don't know, wax looga jeedo ma garanayno. Xisbiga kulmiye liis sooca ka wada dhigay oo hayb kaliya ku wada dhigay maragtay degmada Gebiley. Arrinkaana aad baan maragtay uga xunnahay. Waxaa kaloo maragtay sheeganaa reer Gebiley wax loo baahan yahay oo baaq halkan uga dirayaa in dadku uu isdhex galo oo Gebiley beelo badan baa wada dega. Waa in isdhexgal loo sameeyo bulshada oo maaragtay laga gudbo in dadka la kala qoqobo ama hayb loo kala saaro. Sida qaar maalinta laweyn uga magalwoocayay xisbiga cid oo kale oo lahaa Faysal ha ka daayay carqaladda lahaa, kuwaana waxaan leenahay dadka badan soo raaca oo hayhayd iyo kala qoqob waxba laguma gaarayeen maaragtay u soo gondodega sidii dadku waa dad isku mid ahaa isku dhexgeli lahaayeen. Waxaa kaloona halkan baaq uga dirayaa malaha kuwan hore way hakadeen baarlamaanka soo socda dhammaan isbeddelka soo socda in Gebiley ay hesho xuquuqdoodii gobol ee sharci. Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom